رئيس الوزراء حكومة فدرال كاه سومالي يا مدن حمسة عبد بره أيام أنت بوقش وح أوكت جي حرون تأقل كهوس دولة حمر في شكويرنا رئيس الوزراء سومالي يا وح حرون تكسدوي قدوميها مامل كا قبل كا بنادر أهنا دقة مقالة مقدشو يوسف حسين جمعالي مدالي كحجين كي سالن كأمني جي سياسة دا علي رعلي يسدو كلام مسؤولين كترسن مامل كا قبل كا بنادر gudoomiyaha gobolka banaadir iyo rais wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxay ku yeesheen xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar waxayna ka wada hadleen xaqiijinta amniga la dagaalanka al shabaab arrimaha dhaqaalaha iyo inay wada shaqeeyaan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir afayenka maamulka gobolka banaadir oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa waxa uu ka warbixiyay waxa ay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka banaadir iyo rais wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 10ka Oktoobar sanadka 2022 maalin Isniin ah rais wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar waxaan ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale soo dhaweynta kadib rais wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tagay oo goob goob u istaagay dhamaan xafiisyada dawladda hoose ee Xamar asigoona u kuur galay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir kormeerka xafiisyada kadib rais wasaaraha wuxuu kulan la qaatay gudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho qaboqoshadii ugu horeysay ee rais wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tago xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar halkaas oo lagu jaangooyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir Khadar Cabdirixiin Ibrahim Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha